항의하는 김종은 동지께서 전원 회의에 참석합니다. 오감야 쿠리다 오고기 김정은 아야 셰겐 다가라하 리티에 달기즈구 주로 우산낫칸 노콘 도노 미히마다 코바데 달카스 이요도 달카스 외치하여 히르다 노라리에 게르우 드하야 우카 할라이 시르카 헤스비가 탈라다하야 오쿠소 아데이 산낫 구르디 톰나드 오킴 힐카하여 쿠리다 오고기 아야라 다라다 아이소 우누예리 바샨 كدب حيراد ويسكي دل كاسي اسو روغي سبب الله حريرا حانون کا كوفر ساقالي يطبان قدبا ديسا سي توسو اغموصو هاد القادين مرايكن کا اما با كوريا دا كونفريد كيم ايا شاگي ان در در گرين تهورو مرين تا نروشا داد کا اي تهي مهيمد دا كوباد دل كاسي سند کن عورتي وصار ايو وحو گرو صدي حالات دادگي لبدا كوني وكوبي لاتن کی دل كاسو غلاي يو مهيمد دا كوباد اللي دهين لحليو dibaatada dhanka cunada dharka iyo guryaha ay dadkaasi qabaan wuxuu sheegay in sidoo kale la dagaalanka xanuunka safmarka COVID-19 uu ka mid yahay hadafka sanadkan sida laga soo xigtay wakaaladda wararkaas ee dalkaas ee loo soo gaabiyo KCNA balse wuxuu sidoo kale sheegay in xukuumadda Pyongyang ay sii wadi doonto inay diirada saarto xoojinta awoodaha military wuxuu ka hadlay gabagabada kulanka afraad ee xisbiga talada haya WBK kaas oo furmay isniintii waxa horaantii sanadkii hore tagay soo ifbaxay warar sheegaya in dadweynaha dalkaasi ay gaajo la ildiran yihiin xadka dalkaas ayaa xiran tan iyo bishii January 2020 si looga hortago xanuunka COVID-19 iyadoo sanad laga joogo tan iyo intii Kim Jong-un uu ku celceliyay xaaladda dhaqaale ee liidatay ee dalkaas ayaa caqabadan waxa mar kale lagu soo qaaday kulanka xisbiga talada dalkaasi haya khudbadiisa sanadkan cusub ee Kim Jong-un uu jeediyay ayaa waxa sanadii hore lagu soo dari jiray fariimo uu dirayo Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka balse sanadkan muu soo hadal qaadin dhamaadkii sanadkii hore Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed Mareykanka iyo Shiinaha ayaa isku raacay inay ku dhawaaqaan in la soo afjaro dagaalka gantaalaha Kuuriyada balse weli wada hadalada ayaan si toosa u bilaaban sababa la xiriira dalabaadka Kuuriyada Waqooyi sida ay sheegtay Kuuriyada Koonfureed Ridwaan Saleeban Arab Television ka caalamiga saahan Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland